lama oran karo dadku ma doonayaan inay yimaadaan laakiin markasta waxa jira sababa jira laakiin waxaan hubaa aabba kasta iyo hooyo kasta waa struggle weyn waa arrin sahlan ma ah anagu markaan u soo noqdo sheekadanada personalka anigu gaalkacyo kuma dhalan gaalkacyo ma aqoon waxa igu horeysay 98 markii Puntland la sameeyay baa gaalkacyo igu horeysay halkaan nimid dhulkan hotelka uu ku fadhiyo oo 150 ah 100 dhinaca iyo 50 dhinaca yaan iibsanay waa 98kii way markaas plan runtii cad ma aanan hayn oo waxaan ku sameynayna nooma cadayn laakiin dhul iska gado oo ma garanaysaa maadaama dadkii xamar ku noolaan jiray dadkii guriyaha xamar ku lahaa oo runtii dhibaatadu ka soo gaadhay aan ka mid ahayn waxaan idhi bal gaalkacyana try garay 98 bay ahayd kabacdi dhulkaan aan ku darnay xogaa waan xagga ka dhisanay dhulkaan aan ku darnay hotelkii waxaan furnay 2012 waan furnay bishii October runtii issue yar ha iska jiraan laakiin investment kama aan shalayn marnaba kama aan shalayn waxaan aaminsanahay inay ahayd decision fiican inay ahayd qof kasta oo qurbo jooga oo aanu wax naga weydiiyana saasaanu u sheegnaa message aan bixinayno narrative aan bixinayna ha ahaado mid fiican wadanka markaan ka sheekaynayno waa inaan wax fiican oo wanaagsan aan ka sheegnaa aan runtii meel kasta waxaan waa jiraan haddaad tagto magaalooyinka ugu waaweyn kuwa ugu nabadgelyo badan dhib waa ka jira yani sida sheekada laakiin loo sheego ayay ku xirantay sheekada wadanka ka imaanaysa especially dadka banaanka jooga sheekada ay aad u daneeyaan waa la isdilay waa la isdhacay waa ma garanaysaa waxbaa dhacay waxbaa sheekada negative-ka waana maxamuudna oo ku raacsanahay aad baan ku raacsanahay inay tahay sheeko aan loo baahan yahay narrative-ka in la bedelo dadkeena gudaha jooga inaan wax fiican ka sheegno wadanka narrative-keena inuu ahaado mid peaceful oo wanaagsan oo fiican oo dadka aan argagax ku ridayn sheekadaydii haddaan dib ugu noqdo waa United Nations-ka waxay qabaan waxay leeyihiin wax la yiraahdo human development index waa ummadaha dadkay fiiriyaan say u nool yihiin tacliintooda aqoontooda cimriga ay intay noolaadaan waxay cunaan Soomaaliya dadka ugu indexkaas ugu hooseeya ayay ku jirtaa of course mashaakil badan baa wadanka ka dhacay macnaheedu waxa weeye wadamada Soomaaliya oo kala baahi aad iyo aad u weyn baa jirta marka dadka investorska doonaya inay wax invest gareeyaan runtii marnaba loo baahan inay ka walwalaan waxa ay sameyn lahaayeen iyo meesha investment-ga ay gelin lahaayeen wax kasta waa loo baahan yahay wadanku wax kasta waa u baahan yahay